waxaan halkan ka sii wadi doonaa insha allah hadii eebe noo falanqayntii gabayga gayaan qaybtii si afraad baan halkan insha allah ku falanqayn doonaa. waxaan soo marnay qaybta koowaad, labaad, saddexaad, inta waan soo qaadanay oo halkan baan ku falanqaynay. marka daddii kafeedii garab maray iyo dad mataqaanaa idii saxay intaba dadka isku jireen, marka maantana abwaan kala saaran miiska noo saaran oo qaybtan afraad aan ku jexjexi doono hadii eebeedmo abwaan tabiye ya barnaamijka qayb ka ah isagana dee inoo faahfaahinay gabayadaas iyaga ah iyo waxa ku saabsanaa gabayga gayaan. Xukasho maasan tahay gabayga gayaan run ahaantartu wuxuu ku saabsanaa micnihiisa guud tabakii aan hor u sheegnay oo dee dhowr xaalaba uu iska ahaa. sax. midda ugu muhiimsan baan kasoo qaadanay ama bointiga ugu wanaagsanaye ahaa inay gabadhu un tijaabinaysay inay murtidii ama sugayaanadii ma gabayaashai wax ka nool yihiin. taasoo muxuu ahaayay aad iyo aad loogu kala haray de ragna uu kusoo baxay ragna ku haray ayay lugaha udhiiqati la tiinbaday. maanta qaybta u furnaa qaybta afraad waxaa soo qaaday inuu yihahdo xuseen maxamed abwaan xuseen maxamed ha sax waa soo qaaday. marka saan horaan u sheegnay horta gabayada dad comment soo qoran oo arkayay oo leh yacni gabayga sii faahfaahiya oo dee muxuu ahaa intaasi faahfaahinta intaas sii dheereeya nooga sii dheereeya waa mida horta waa cudur daaranayna ada waktiga baan saamaxayno gabayda iskala dheeryihiino aada weyn sidii muusigii dhaantadii o kalena ma aho dee muxuu ahaa eray eray umadu istaagi karno. sax. marka haddii xitaa samayn lahaynna waxaa laga yaabaa qofka soo qaada lifrigiis inuusan nidaamka ilaalintu iska soo duubay uu iska soo riday un oo dee hakad buu ugu yeeri waayo uu isku bixiyo meel lagu neefsado aad weyn way jirtaa. haay marka qaybtii afraad iyo abwaan xuseen wuxuu ka yiri nimco ayaan eegaynaa ko muxuu yiri qaybta kaad wuxuu yiri nimcaay gabaygii aad wuxuu yiri nimcay gabayga aad soo dirtee galab ku luuqaysay galab ku luuqaysay haa xilli galab aad ku luuqaysay haa sax eed gayaan ku magacaawday uunka wada gaaray ninka fiicana haye waryaa ilaahay yaq gaari kamuu salixana sayka kamuu salixanika haya meeshuu tagan yahaa garab buu la adeebay haa hogala say wallahi saasay dhilahay mu haay haye eed gayaan ku magacaawdaye uunka wada gaaray uunka wada gaaray haa gufaacada dabeeshiya hawada guudka marisaaba guudka marisaaba haa sax isagoo giiran oo la wado isagoo giiran oo la wado xalay soo gaadhi inuu soo gaaray haa soo ximaya oo la wado wax wadayba xilligu dhegeystayba ka warramaya haaye hada weyn inuu yacni dabeer soo qaaday in kale ma kala cadayn karo habeennimo arkay laakiin horta xilli habeennima isoo gaadh baa arkay yaacaya markaasu dhegeysa ku bilaaba haa kadibna jaartuusi kadib jaartuusiyey aada weyn ma garad sax uu sii watay wuxuu yidhi gabdhaheenna soomaaliyeed gebi ahaantooda dhammaan say u idilyihiin say u idilyihiin sax oo adiga nimcaaga ka mid tahay aada weyn sharafi karaamo haa sax gobonnimo sharaf bay sitaan gobonnimo iyo sharaf bay sitaan gaar ahoo badanay intaan gabay arkay haa ninka ugu macquulsan wey ninkan yaa ilaahay yaqaan somaaliyo waxtu garan kartaa haa ammaan buu horta gabadhi hubiyey ata cayr ma garanaysa hay hay waa la ammaanaa marka hore waa lagu ridaa markaad ammaanto haa bale xoolo yar canaantaa waan la xasoo dhahaan yaxbul dakol walaal yaa wuxuu laa ma garanaysaa gabar buu caynay aye wuxuu anaga haddaan nahay tiim yaxbul gabdhaha kuma dhegno gabdhaha kuma dhegno ko waan waanina gabdhaha waan waanina haay laakiin walaalay haa kulaha gabadha kulaha wejiga kubadda aaleh marka wuxuu yiri gabdhaheenna soomaaliyeed gabi ahaantooda sharaf gobonnimo iyo sharaf bay sitaan gaar ahoo badane haa wuxuu yiri adna guulahay kugu manaday ama kugu galladaystay qaybo gaarahay oo sugaanta ka mid tahay ya sugaanta ka mid a te sugaanti baa ka mid a qaybo gaar oo kale qaybo gaarwa sharafta guud hablaha ay leeyihiin tu gaar ah sharaf gaar ah bay leedahay waa adigu ku maamuusan tahay xushmaddan ay ka mid tahay inay gabayga bilowday haaye haye marka guulehay kugu manay qaybo gaarahay inta guudka dabato dhan baa sharaf ku gaarayn dumar oo dhan baa sharaf ku gaarayn yaan sharaf ku gaaraynin aada weyn yaan adig kuma gaaraan kumaba gaaraan haa sax sharaf ku gaarayni garaad iyo ilaahay ku sii garasho xeel dheer garaad iyo ilaahay ku sii garasho xeel dheer garasho xeel dheer haa dood garan kartaa firi gabadha haa soo booday muuqaal life inta soo duurtay soo istaagtay soo dhigtay haa ilaahay hadda la waa hal nin un soo istaagay muuqaal soo duur soo istaago sideed usoo labisto asigo xayo hadlayo muuqaal soo duwan la muuqaal soo duwan la waayey whatsappka dhurr iga gaarsii haa sabaa garan dhiiqay baa kula jira rabbiya marka taas waxtu garan kartaa haay inuu dee halka ay ka taagan tahay inay su kalsoon tahay su kalsoon tahay
marka wuxuu yiri galasho xeel dheere caqligaad la gaar noqotay baan cidii ku gaarayn caqligaad la gaar noqotay cidii ku gaarayn iyo xikmadda adii ilaahay ku siiyey baan cidii ku gaarayn wax goor kuga ewaas ninkanu gabaygu wuxuu ku bilaabay inuu horta gabayga soo gaaray marka hore dabeel u keentay iyo dad u keenyaaba inuu gabayga xilli habeen aana soo gaaray wuxuu kaloo yiri gabdhaha soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo gobonimo buu ilaahay siiyey adiguna wuxuu gaar kaaga sii dhigay tugooniyo kasii badan oo ay kamid tahay hibooyinka iyo muxuu ahaaye sharafti aad ku maamuustay hawshu aad ku daafurtay ay kamid tahay marka waxaan dhihi karaa ninkanu qaafiyadi kamuusan leexan deeqaaf kuma jiro wuu ammaanay gabadhii oo muxuu ahaaye gabdhaha soomaaliyeedba si wanaagsan ayuu ku dhiilqaaday soma garan wuu haaneeday baashi wanaagsan ayuu ku haaneeday qof kasta wuu dareemi karaa hadda intaada adagaysiin gabayga socday haddaad ku aragto wax dilqaafi laftaada nala wadaag laftir kaaga qaban karan maba qaban karaan maba qaban karaan soma garan si fiican haddii aan u gudubno qaybihii kusoo xiray kusoo xiray meesha u dambaysa kaga baxay aye wuxuu yiri xilli galab aho xilli galab aho roob guda-ay roob guda-ay daadna galacliyey allahu akbar rashal waxay baraaqa taala roob dhacay xilli galab ood garanka roob ka dhacee dhulkii muxuu ahaaye aad garanaysaa nimcada ahaa wuxuu yiri roob magaalo ku daay buu ramaas sooma baxshay laamigu ku raftaa dhulkeenii qumanaaye dee aad garanaysaa cosobka intuu roob xaaqay xilli galaba hadda xalay dhab nagu daayo shalay nagu daayo waxaa nuursanana male qoraxdii baa haddana hayso soma garan marka wuxuu yiri xilli galab aho roob guda-ay daadna galacleeyey markii guurka uu dhaco nimcay la isna gacan siiyo laisna gacan siiyo haa guurki intuu dhacay la isgacan siiyo isa salaamo oo dee muxuu ahaa odayaasha afgarad meeshaas ka dhaco ya gelbis inuu markaa xigo ogow waa gabtaladeeda waa siday gabad casotay mugta inuu gelbis markaa dhaco ogow waa gobtaladeeda ha gabadhi uu gobonimo bidahaya talada soo joojisay inay ku sharfan tahay oo gobon ay tahay soma garan wuxuu yiri goday hadda marka wuxuu soo galay dhulkii gabadha ee geyaanka codsatay wiilkii ay jecleed ay ka doonatay ayuu markaasi markuu intaasi usoo daafuro inuu gabtalada buu dhulkii markii gobolgobol yuu usoo qaatay taasna dee muhiim bayna waqti aan soo qaadano maadaama meesha u dambeeyey gabay buu kusoo xiday goor meeshu geli lahaa ha inaan dana bal isla eegno wax loo baahan yahay wuxuu yihi goday iyo af dheer iyo dhulku webiga guuxayay ha iyo doollo garabkeeda iyo dahre guudkeeda dhagax buur godkeediiyo ha garbiyo gobolka ceelweyne ha geri go-an dhankeediyo tan iyo erar gadaankeeda ha geyigaan ku nool lahay guulo lagu beeray ama geyigaan inagu degnee guulo nagu beeray markaas halkan gabayga waxaan marka ku ogaan karnaa inuu wiilka uu kasoo jawaabay dhankii gabadha ay codsatay kasoo jawaabay maadaama uu dee dhulkiiddii buu ka socdaa waa ni erge waa ni erge soma garan wuxuu yiri erar gadaankeeda geyigaan inagu degnee guulo nagu beeray mar haddaan ama mar hadduu nimcay guur dhaco la isna gacan siiyo waxay ogaadeen gurigooda tagti iyo goboladoodiiba mar haddaad guri gashaan gaban ogaadeena wuxuu yiri galad eebbe weeyiyo nimcaay galad eebbe weeyiyo nimcaay gaadhay hadafkaagii ama gaadhay libintaadii waad gaadhay ilaa inta doonis intaasay hayda soma garan ereyga u dambeeyey wiilka gaba kusoo xiray kaas buu ahaayo dibna waxaa nooga caddaatay inuu wiilka kasoo jawaabay dhanka iyo kalarkii iyo soomaali galbeed maadaama u cadeeyey halkii uu geli lahaa iyo dhulkii u sheegay uu si abtirsaday taasi waxay kutusinaysa marka inuu meeshaas ka yii inuu gabadhi u jawaabay soma garan uuna galbiskeedii iyo ka hadlay dajin lahay marka halka maaday wiilkani uu sida goorida ugu maamuusay ama ugu ammaanan yahay baa waxay tahay number kow gabdhaha soomaaliyeed unbuu ammaanay ciidii muusan waxaynin gabelgiisu deelqaaf waa ka banaanka muxuu ahaa qaafiyadii sidoo kale yani kamuusan dhicin
marka codsigii gabadha yusii maamuusan iyo sidii jawaabta ku habooneed uu sii bandhigi karnaa sax hada weyn ha kolay idinka laftiinood aragtaan diina idin macalin ah oo saas dee qof kastana fikir buu leeyahay iyo aragti u gooni ah marka halkoosana u reebay waxii aragtidiina iyo fikirkiina hada weyn wasalaamantiina.